dhulki barafka. ان مغالبا من دلو انو كدو فينو وحي سو جيراني هبسنكي كون يلح بقول يصدخ يلح الميل ان دياردو حانو سيس اوني نايلا لبسا عوضي ديا بات هسا هاتي هلسنكي بركان تشوغنو لبايلا صدح مالموت وحنو غسي قد بينا هديا اللي ان هدو ان لنع وقوية شيشة وعرفكا وغسر رايا والو عرقه وادوية عرفكا دي ودول كلو يقانو لاب لاند meeshaan ku soconaa waxa weeye meel ka mid ah meelaha adduunka ugu qabow ee gudahaan waddanka Finland waxa lagu qiyaasaa Soomaalida ku nool inay ilaa 12,000 qof ee ilaa 22,000 sanadood ee ugu dambeeyay ayaa Soomaalidu halkaas ay ku noolaayeen ee sida aan qiyaasayna Soomaalidu ugu horeysay waddanka waxay soo galeen sanadkii 1992kii ama 1990ka dhamaadkiisii ee Soomaalidu waxa weeye urunta ugu faraha badan ama jaliyada ugu faraha badan ee asalkoodu aanu European ka ahayn ee ku nool waddanka Finland markii ugu horeysay ay soo galeen dalkaasi dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo xagga cunsuriyadda ay la kulmeen sidii hore imi xaalku waa dhaamaba laygu yiri laakiin dhibaato si jinceyda ayaa wali waddankaasi ka jirta hase ahaatee dhinac walba nolosha Soomaalidu waddankaasi aad bay ula qabsadeen dalka Finland waxay ugu horeysay sanadkii 1993kii waqtigaas oo dadku ay markaas u yimaadeen oo nolosha la qabsanayay aad iyo aadna loo fogeynayay hase ahaatee waxa la ii sheegay xaaladdu inay imika si weyn uga duwan tahay taasi Helsinki markaanu kasii gudubno dhulka aadka u qabow ayaan idiin sheegay aanu tagno haddii aan la yidhaahdo waa dhul ka mid a dhulka mucjisada adduunyada qoraxdu uma soo baxdo xilligan oo kale waqtiga jiilaalka qaboobaha inta xagaagana mararka qaarkood qoraxdu kamaba dhacdo haddaba waxaa la yaab leh in dad soomaaliya dhulkaan idiin sheegay ee waqooyiga Finland ama Lapland loo yaqaano ay ku nool yihiin waa haddana noloshoodan u kuurgelinaa idinoona sii raacaysaan waxaan imika ku dhownay magaalada Helsinki daqiiqada kadib baanu fariisan doonaa haddii la yidhaahdo waxay idiin muuqda berrigii oo kaymihii iyo barafkii ay isqabsadeen salaamaad baraf waa meel walba aagaaga kaymihiina waxaad ku garanaysaa oo kaliya midabkooda oo ka duwan ka barafka imika waxaanu dul maraynaa magaalada Helsinki oo aanu hadda fadhiisan doono haddii la yidhaahdo magaalada Helsinki oo filay daawadayaasha inta ku nool booyay inta kalena in badan baqleen waliba ay baqleen qabowga faraha badan lee ka jira magaalada Helsinki waxaan u malaynayaa dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya oo jooga dhul qoraxda u soo baxdo oo meelaha qaarkoodna ay aad ba u kululeysaa laga yaabo in markii arkaan barafka halkan waran ay dhaxmoon doonaan shugiga haddaan idiin sheego waa qosli doontaa interview ay ku barafoobaan
labaatan darajo ayay ka hooseysaa ama waa minus 20. Weliba magaalada Helsinki oo dhinacan koonfur soo xigta xaggii kale aan idiin sheegayna maxaa u malaynaysaa? laba saacadood iyo 45 daqiiqo dib ayaanu soo fadhiisanay magaalada Helsinki. Waydiin muuqday bararka furaha badan ee magaalada ka dhacaya. Ilaahay ha noo sahlo, aniga Abuukar Mahdi oo ah ninka kabarada iga duubaya. Haddii aad maqli jirtay buuro barafa, waa kuwan imika iga dambeeya ee dhinacyadan iga xiga. Waxaa la joognaa magaalada Helsinki. Waddanka Finland ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay joogaan ilaa 12,000 qof oo Soomaaliyeed. Waxay soo galeen badankooda horaantii sagaashameeyadii. Dadkaasi badankoodu waxay ku kala nool yihiin magaalada caasimada Helsinki iyo magaalada madaxda labaad oo Turku loo yaqaano. Haddaba sida ay maanta tahay xaaladda Soomaalida ku nool waddanka Finland ayaa waxaa ka wareysanayaa Maxamuud Cabdiraxmaan Muuse oo Shujaac loo yaqaano, oo ka mid a dadkii Soomaalida ahaa ee ugu horreeyay soo galay waddanka Finland. Maxamuud, imika xaaladda Soomaalida waddankan? bismi الله الرحمن الرحيم. aad aad umahadsan tahay. Waddankan qaboon joogna Soomaalidu waxay ka ahaan jirtay dad qariib ah, laakiin maanta waxaa noqday dad la yaqaano. Xataa qofkii madowa la garanaayo wuxuu yahay waxa leeyahay Soomaaligaas. Marka isbeddelka ku dhacay bulshada Soomaaliyeed, statuskii ama maqaamkii ay ka joogeen bulshadan aad buu isu beddelay. Runtii maantiyadii markii la cusbaa la yimid, qofka Soomaaliga qariib buu ahaa, isagana waxaa qariib ku ahaa bii'adan iyo qabowgan iyo barafkan uu yimid. dadka aan u nimidna waxaa qariib ku ahaa dadkan madmadow ee muslimka ayaa isku urursanay masaajidada iyo mucaamadaha qur-aanka iyo meelaha shoobisdarada istaagaya. Marka innagoo waxaa laba dhaqan oo kala duwan, laba dadoo isku cusub baa isku yimi. Mudday qaadatay in laisdhexgalo, rafaad badan iyo dhibaato badan baa Soomaalida ay la kulmeen, cunsuriyad u badan, cunsuriyaddaasoo si gaar ah Soomaalida ugu wajahnayd, si guud baa ugu wajahnaato dadka madow iyo muxuu muslimka iyo carabta, laakiin gaar ahaan bay Soomaalidu haysatay. maxamuud, ow magaalada Helsinki maanta qabowgu waa minus 20 ama wuxuu ka hooseeya darajada biyuhu ay ku buroofoodaan 20. Sidee loola qabsaday jawiga sidan? Run ahaantii markii lagu cusbaa waddanka qabowgan, waxaanaha nagu daran qabsado ahaa oo xataa qaabka loo dareysgalay maanaan aqoon. Qofku jaakada ku habboon iyo inuu gloves xidho inuu koofiyad xidho kumay soo dhici jirin qofka Soomaaliga, laakiin duruuftaana bartay. runtii dabeecadda waddankan, maadaama waddankoodu qabow yahay, dadkuna ay qabow yihiin, marka Soomaalidu waxaaba moodaa inaan wax badan ka faa'iidnay oo kulaylka yagii iyo xayraannimadii inaanu maanta ka qaadnay xoogaa deganaanshaha oo barafkaasina qaboojiyey, laakiin ubadka meesha lagu dhalay dadkana ka tirsan yihiin. maxamuud, waxyaabaha kale aa kaga duwantihi guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan waddamada kale yurub waxaa ka mid a, iyadoo Soomaalidu waddanka Finland ay tahay quruunta madow ama muslimka ee ugu badan ee waddankan joogta, marka maadaama tir ahaan aad sidaasi tihiin, ma u tirsan tihiin dowladda iyo dalka? Run ahaantii Soomaalida Finland way tirsan yihiin. Shaqooyin fara badan baan ka qabnay waddanka, gaar ahaan dhinaca socialka iyo dhexgalka bulshada, integration-ka, shaqooyin fara badan baan ka qabanay ururka. Haatan anaga waan ka shaqaynaa, aad maanta martida u tihiin ururka dhalinyarada kanaba oo ah ururada waddankan ugu weyn ee Soomaali dad leeyihiin ama dad Soomaali ay sameeyeen. 22 sano jira maanta, alxamdulilah. Waxyaalaha taaban kara ayuu kusoo kordhiyey bulshada Soomaalida oo u sahlay integration rasmi oo positive ah, isaysan ugu dhex milmin. waxaanu iska ilaalinay Soomaali ahaan inaan ku dhex milanno bulshadan oonu qaadano negativekoodi iyo wanaagoodaba. marka waxaa runtii adkaatay in qofka shaqsi u sameeyo intaas. marka waxaa laga maarmaa in community la helo isku xidhan. ururo waaweyn oo Soomaaliya jira oo dallada oo ay ku midaysan yihiin ururo fara badan. waxaa jira dad Soomaaliya oo si shaqsi ahaan iskugu dayay inay siyaasadda saameyn ku yeeshaan. qaar baa ilaa heer degaan soo galay siyaasadda oo baarlamaanka deegaan ku jira. qaar baa imika baarlamaanka u cararay oo rabay inay soo sharaxaan si ay xubin uga noqon lahayd baarlamaankan. dee madaxweynihii soo sharaxaan wax ka hortaagan Soomaalida halka ma lahan. sumcad xumadii laga haystay wax badan baa iska bedelay. Soomaalidu waxay sameeyeen runtii tallaabooyin muuqda ay ka sameeyeen waddankan. shaqooyin fiican oo lagu aaminin ummadaha kale ama muslim ha noqdaan ama carab ama afrikaanka ayaa Soomaalida lagu aaminaa. wasaaradaha ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan degmooyinka heerarka kala duwan. waxaan runtii oran karnaa Soomaalidu la qabsi wanaagsan bay la sameeyeen, inkastoo guruu fara badan oo cusub soo galeen oo u baahan gacmaha la qabto iyagana lala qabtay waddanka.
وهذا كاسي وحو أها محمود عبد الرحمن موسى وشجاع كومغ عدير وكمدا صومالي دي وقوه الرئيسي سوق شيء ودن كان فيلن sanadaha dambe hadaba waxa soo baxay dhalinyaro fara badan oo iyagu kaalin muuqda kaga jira bulshada waddanka Finland dhalinyaradaasi waxa kamid ah 12 dhalinyaro oo buugan ku qoran buugan oo ay soo saareen ururka dhalinyarada ee kanafa loo yaqaan oo Soomaalidu ay ku leeyeen waddanka Finland ururkaasi waxa uu kamid yahay waa kanafa ururada ugu waaweyn ee waddanka Finland ee ka shaqeeya daryeelka bulshada buuganna waxa ururka kanafa ay ku soo daabaceen 15 kamida dhalinyarada Soomaalida ee waddanka Finland oo kaalin muuqda kaga jira bulshada waddanka Finland dhalinyaradaas xirfado kala duwan ayay kaga shaqeeyaan waddanka Finland waxna tusaale u noqon karaan halka ay heegsanayaan guud ahaan bulshada Soomaalida ee waddanka Finland buuga waxa sameeyay ururka kanafa sidii aan sheegay waxana agaasimo guud ururkaasi waa Cabdiqaadir Axmed Nuur Hadaafow Cabdiqaadir ayaa ka wareysanaya ujeedada buugan ay u sameeyeen waxana marka dambe aan la kulmi doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada buuga laftiisa ku qoran aad baa walaalku salaamaysaa ma fiicni ma sha Allah aad baad mahadsantahay salaam soo dhawaad aad mahadsantahay aan Cabdiqaadir su'aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye ujeedada buugan ka leedi maxay tahay مهتم تاعي ولي عبد السلام ويلكم تو فينلاند مره بعد باذن الله نتواصل مع بعض فرسما يابانك يونيفرسال تي في با بوكا الجديد اللي قالها وحو قيب كاها مشروع عفر سنه سعونيي ولوغو تلقالي ان لوغو ديريرو كهورتاغ ماك او اها عنصريه يا ميدبتا كوركا سي غود اهان اجنبيغا ودان كجوغا غار اهان اومدا سوماليه وحي اد او فيس غاريس مدوين كدنبا عنصريه فربلا طبعا وحو بدل او وناغسنا وان كهلنا ودان كان فينلاند لكن اجنبيغا ماركي وصوبتي qaalo xumaan fara badan markay dhacday culays fara badan markuu ka yimid EU sida wadamada Greece oo kale iyo ayaa waxa farabatay in cunsuriyad ay dib u dareemaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada cunsuriyadii barigii hore waxay ahayd mid physical u badan laakiin iyagu waxay xoog u dareemeen oo dadka la farasaari jiray ma dadka la farasaari jiray waqtiyadii hore haa 90s-ki iyo 2000s-ki iyagu laakiin cunsuriyada hadda ay aad u dareemeen systemkay ku jirtay sidaas farabadan system ku jirtaa noo macnaheeda dadka maxaad uga jeedaa macnaheeda waxaan uga jeedaa in uu yaraaday masuuliyadii physicalki ahayd laakiin meelo farabadan dhalinyaradu shaqo ay ka raadinayaan ama ay ka raadinayaan position kooda waddanka inay ka helaan ay waxay dareemayaan in culays uu ku iimaanayay marka ila dad waxa soo baxay political level ila MPs waxa soo baxay si toos ah Soomaalida waxa uga sheegaya ajaanibta waxa uga sheegaya marka waxaan islahayn balance ha loo sameeyo masuuliyadda noocaas ah oo ha la soo saaro sawir wanaagsan in Soomaalidu ismoojiso waxay yihiin in Soomaalidu ismoojiso waxay yihiin iyo inaanu leenahay waa inaan losers ahayn inaanu leenahay dad wanaagsan qayb ka ah bulshadan halkan wax ku bartay waxna ku dhigtay kadibna ku shaqeeyay xirfadahooda oo taxpayers ah waa tii Cabdiqaadir shan iyo toban dhalinyaro ah oo xirfado kala duwan ku takhasusay ayaa buugga ku qoran bal hadda noo guudmar bifadlan dabcan dhalinyarada Soomaalida ay halkan wax ku baratay way ka fara badan yihiin 15 halkan lagu soo koobay waxa ku jira buugan waxaan ku talagalay sample in aan ka soo qaadanayna soo tusaale ay u noqdaan bulshada inuu la noolahay waxa ku jira wiilkan maxamed guuleed la yiraahdo oo dhaqtar ah halkaana dhaqtar ku shaqeeya xirfadaas dhaqtarnimada medical doctor ah isbitaalka weyn ka shaqeeya waxa ku jira gabadha Naciima oo iyadu waa film writer iyadana waddanka aad looga yaqaan waxa ku jira Faisal Cabdi oo ah nin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Vanta isla markaana ah banker oo ka shaqeeya bangiga Nordea loo yaqaan Ja kun viimeisetkin valtuutetut ovat ottaneet paikkansa, niin jatketaan yleiskeskustelua. Seuraavaksi vuorossa on valtuutettu Abdi. Kuten tiedämme, talous on taantumassa jo 4 vuotta Suomessa ja valtio on tehnyt omia leikkauksia, koska varhaiskasvatuksessa on tähän mennessä saavutettu hyviä säästöjä kaupunkille esimerkiksi palvelumuotoilulla. Anigu markii hore horta siyaasadda kuma jirin laakiin xisbiga social democratiga ayaan siyaasadiisa la socday laakiin 2012kii doorashadii golaha deegaanka waqtiga dhacaysay ayaa dad badan wada tashi badan iyo dadkii aan xiriirka lahayn berigaas ay ugu dhalatay oo sharaxay markaas aanan doorashadii ku guuleystay markii hore
ان امس حبلود با غودهان او كا كوباي غولها ديغان كفانت غولاهي غو خو كا كوباي هي 67 حليبان امبا تطبيق الحليبان او حزبيك لدوين كصوبحاي ان حزبي كان سوسيال ديمقراطي كان واحد كنا هي 67 حليبان وانا غا ماجوريتي كان حليبان غو بدن كلا ان marka xisaab kala xulafo ku tiin maamulka magaalada miya maamulka saddex xisbiban xulafo kuma laba xisbiyo kale ka ayaga saddex baan kuma magaalada laga soo doortay faanta duleedka helsinki bay ku taala waa magaalo sideeya dadka degani waa train tele horta magaaladu waa magaalo qadiimiya oo bari hore waxay ku xidnaa jirtay eriyadan helsinki amba uu simaa wax la isku yiraahdo dadka degani mid waxay marayaan 210 kun oo qof ay marayaan ee dadka Soomaaliyeed degana waxa lagu qiyaasa ilaa 2000 inay ilaa 2000 oo qof inay marayaan gartay in way markii aad go'aansatay wada tashi dheer kadib saad sheegtay in aad is soo sharaxdo xaqiiqad ka bilowday kulkii hore waxaan ka bilaabay kulli dadkii inta igu dhawaayay Soomaaliyeed baan ka bilaabay markii horena dadka kumaan cusbayna waxaan ka shaqeyn jiray shaqada xirfadeed caadiga ah baan gara baanakaad ka shaqeysaa baanakaad ka shaqeyn jiray ilaa adiga 2015 wixii ka dambeeyay marka dadka Soomaaliyeed isku ma noo cusbayn dadiga war hayay iyo qaanay bay ahaayeen marka Ilaahay amarkii way fududaatay marka inaan ku guuleysto in salaahan xildhibaanku im socod buu baahay magaaladii noo kale in soo baxo waxay xisbiga marka waxa ka sharaxnaa 200 iyo 100 qof marka codka uu qaybsamayo dabcan marka codka ugu yar lagu soo baxo waa ilaa 400 500 cod uu yahay 400 ilaa 500 cod in dadka ku soo doortay Soomaaliye u badnaay marka dabcan kulkan eego meelahi laga soo doortay dadka Soomaaliyeed ayay u badnaayeen inkastoo ay dad finish ay ajaanib kale ay ku jireen in xildhibaan marka laga hadlayo waddanka Finland aad baad uga warhaysaa waxa markaba dadka maskaxdooda ku soo dhacda cunsuriyadda iyo midab kala sooca iyo dadka jaaliyada kale ka soo jeeday in aad loo fogeeyo markii doorasho timaada dadka codad ka raadinayso miyaanay kugu yaraadkeen wallahi Cabdisalaam oo way jirtaa waayo kulku qofku cod raadinayo waa qofta warsanayo kale oo ku soo ridaydahaya marka fagaarayaal badan ilaa 2 bilood bay socotaa campaign-ku marka dadka codka weydiinayno dadcan dadka finish qaar ba ku oranayo waa wax anaga noo qabanayso nin afrikaana tii wadan baad lahayd wadankiini maxaad xirfadda dadka qabanaya haya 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 Hussein Ali oo isoo ku shaqeeya baarlamaanka wadanka qaybta telecommunication ka waxaa ku jira macallin Ahmed oo ah macallin dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose magaalada Yarfenba oo dhowr iyo 40 km halkaan u jirta ka shaqeeya isla markaana fasal caadi ah macallinka ah way kala duwan yihiin waxaa ku jira engineer Ahmed Ibrahim oo isagu ah engineer architect ah oo dhismaha iyo qaabilsan dabcan way badan yihiin dhalinyarada halkaan waxaa ku jira engineer Jaamac Faisal Ali oo ah chemical engineer isagana halkaana jaamacadda Helsinki master degree-giisa iminka mar dhaweyd bilaabay oo sii wata waxbarashadiisa waxaa ku jira Cabdi Fataax oo ka shaqeeya gaadiidka tareenada ee wadanka iyo dhalinyaro fara badan oo kala duwan Abdirahim marka ugu horeysa aad iyo aad baan ku salaamayaa ku soo dhawow telefishanka Universal maxaan waxaan mar labaad kugu hambalyeynayaa in aad ka mid tahay dhalinyarada Soomaalida ee buugga ku qoran ee la qiray waxqabadkooda iyo dadaalkooda barnaamijka aad samaysay radio-ga hadaan ku bilowno barnaamijka maxaa la yiraahdaa programku waa program talk show ah magaciisana waa Ali iyo Husu waa Ali iyo Hussein Hussein kaani waaye haa Hussein kaani la soo gaabiyay Husu waa talk show oo 2013 wadankan ka bilaawday
was the only talk show nationwide ah ama wadanka dhan gaarsiisan oo ay dhageysanayaan bishi isbuuci ilaa 110,000 ku dhawaad gartay talk show markaad leedahay bal hadoo macnaa waa barnaamij nooceeya dad ku daawana barnaamijka waa barnaamij ka hadlayo xaaladaha wadanka Finland uu ku sugan yahay iyo dadka ajaanibka oo ku nool sida ay u arkaan aniga yarka qabaneyno waa yar iraniyana waxaan laga rabaa marka in dadka ajaanibka ah markay ka sheekeysanayaan dhaqaale xumada wadanka shaqo la'aanta wadanka cunsurinimada shaqo abuurka hooyooyinka caruurta ilmakoriska familiyada yani waxyaalaha nolosha ku saabsan oo dhan maxay ka sheekeeyaan maxay ka hadlaan siday uga hadlaan arrimahaas ajaanib maadaama aad tihiin idinka ku dhex nool dadka finishkii aanahay ma aragno picturekaas nooma muuqdo ee noo muujin kartaan picturekaas marka kiyaan ifinayna marka programkeenna wuxuu yahay laba qof oo waxaan nahay soo fadhiisanayo radiogii waxaan raadinaynaa marka isbuucaas waxaa jira topic laga hadlayo topicaas baa waxaan u raadinaynaa marka dad aqoon-yahano u ah oo ajaanib ah oo wadanka ku nool ajaanibka iyo meesha keenayna ayagii marka waxay ka hadlayaan topicaas hadda jacaylka kale laga hadlay guurka kale laga hadlay waxaa laga hadlayaa dhibaatada waraabaha uu ku hayo dadka waqooyiga Finland degan yacni ajaanib maadaama aad tihiin ma waxaad ka hadli doontaan waxyaalaha ajaanibka u khaaska ah nato ma ka hadashawaxaa jiro ruushka dhinaciisabahalkan foxk loo yaqaano waa dacwada fox bahalk loo yaqaana ayaa wadanka ku badan marka waa la ugaarsadaa oo markuu bataba waa la dilaa kuwa qeyr ka mida la dilaa marka marmar ayaa dhibaatooyin wuxuu geystaa inuu dadka inta xaafadihii ama dadka kusoo dhawaado ama ka cuno xoolihii ama iyagaba u dhibaateeyo marka ajaanibka wadanka ku nool arrimaha noocaas oo kale ma ka hadlaan dee waan ka hadalnaa ila wadanka ku nool iyaga uma muuqdo waxayna weydiinayaan ice hockeyga markii Finland iyo Sweden la dheeleyso ama Norway la dheeleyso yaad la jirtaan ma Finland baad la jirtaan haddii maanta Soomaaliya iyo Finland ay isku baxaan yaad la jiraysaan yani fikradahaas oo kale nooma muuqdaan marka ma noo muujin kartaan programka marka wuxuu ku dhisan yahay in xaaladaha wadanka Finland uu ku kooban yahay iyo siduu ku jiro in annaga saan u aragno uga hadalno marka dad baa kusoo marti qaadaan ajnabiga dadka finishka iyaga ma kusoo marti qaadaan sidoo kale iyagaba haa iyaga waan kusoo marti qaadnaa finish ajaanibka la shaqeeyey finish ajaanibka weligood la shaqeynin laakiin fikrada ka qabo dood ahaan aan furayno markaas oo aan leenahay doodan aad qabto iyo waxyaalahan adigu ku jiro hadda waxaan aada uga casunaa for example dadka cunsuriga oo kale ah oo fikradaha qaabka daran ka qabo ajaanibka ayaan casunaa kadib dad aqoon yahana ah iyo annaga isugu tagno waxaan isku daynaa inaan tashkiilinoon tabliiqeynoon ka saarnotaas marka waxay keenaysaa dad badan oo programka hore u dhegeysan jirin ama waxyaalaha noocaan oo kale ayaa yani qofka markii islaamnimada lagu raadinayo soo islaamaa dadkan waxaan ku raadinay inaan kasoo saarno jaahilnimada ajaanibka nacaybkay u qabaan marka programka hawsha ugu weyn ama ulajeedada ugu weyn uu lahaa ama aan ka lahaa markaan soo bandhigay ayaa wuxuu ahaa dadkan waxa ay naga akhriyaan waa wax joornaalada lagu soo qoro dad badan oo ajaanib saaxiiba lama aha marka ma u gudbin karnaa fikirkeenna kuwaas fikirkaas ayay jeclaadeen kaas ayay markii iga iibsadeen kaasaana wuxuu noqday halka program oo wadanka Finland hadda 3 sano iyo bar ayuu hadda socdaa aad baan kugu hambalyeynayaa in barnaamijka aad ku guuleysatay tirakoob ma ka haysaan inta qof ee toddobaadkii oo kale tusaale ahaan barnaamijkaa dhegeysata programka horta waxaa lasoo daayaa khamiista 1 duhurnimo ilaa 2 ama 7 saac ilaa 8 saac inta udhexeyso saacaddaas ayuu socdaa life ahaan waxaa noo dhegeysto 50,000 iyo 4,000 ilaa 60,000 ku dhawaad ayaa life noo dhegeysto waa waqti shaqo qofka dhegeysanayana waa qof ama gaari saaran ama xafiis fadhiyo oo markaas raadiyaha ag yaallo laakiin habeenkaas khamiista waxaa lagu soo celiyaa 10 habeenima lagu soo celiyaa maalinta sabtidina 10 subaxnima lagu soo celiyaa dadka badnaantoodu marka finishka noosoj waa waxay yidhaahdaan markaan jimicsiga aadayo guriga markaan rabo inaan iska hagaajiyo markaan shaqada usii socdo ayaad waxaad noo tihiin saaxiibkii aan la sheekeysan lahayn camal marka intana dhegeysato liveka noo dhegeysato iyo inta podcastiga noo dhegeysato waa 110,000 dad ku dhow sanadka markaad leedahay cabdiraxiin oo ajnabiga oo kale arrimahoodan kusoo qaadnaa jaaliyadaha ma gooni gooniba marmarka qaarkood u eegtaan haddii dhibaatooyin gaara ay qabaan mise isku duubniba ajnabigii dhibaatooyinkooda uga hadashaan waxaan isku daynaa horta in ajnabiga aana kala saarsaarin oo aana falanqaynin inkasta oo nacaybka ugu badan ama dhibka ugu badan ama su-aalaha ugu badan programka intuu socdo aniga la isoo aadiyo soomaalidii dhib kastoo hadda wadan ka dhacba iyaga ayaa madaxa loo saaraa boqolkiiba sababtuna maxay tahay bay kula tahay waxaa keenayo ajaanibka kale waan ka muuqanaa annaga ninka carabka ah
نيك ألبانيان كأه نيك روش كأه وأن من عد عد دي كوفيد ما ضحك اشتان وتمها مذو بس أي قريان وقت وينتر كأه دتك فينش كأه كما عد وما بدلنا أو لقى ماركة لكن أنا قدت كأني دومر كأني رجع يعني ورجع نوع كلر كبا كموجنا يو وما الكستاد مرتوا لو أركيا دومر كأني اللي بيسكودي يو أيام ماشي كموقنا يو وما ينسكر لجين وحي إيه رمين مركا واحد معنا يو مركا حتى أفريقيين أما هندي أما عرب من مذو هذه الأركو سومالي وإن ليرة قرتي تصالحان سؤالها هذه قصة جار كالوسواتي حكم ذا واحد هذا قد أصابتي أرنتن فرح ماينته فرح ماينته قبلها على فرح ماينه وحيانة قد يوديان يعني لكن كنا أيها كذن بيسو معه ودين تينا أيها كذن بيسو معه دو مركا إنسان لو قلو مركا ديواتوين بطن أيان كلاكو الماتاس ومر والبوان كويرا دين تميلي وقا قرنطة هاي إن قبل إسلام كالو حماية مجرتو حقوية بطن أيان ليضا هاي لكن كيغان سيدو كلا دو مركا قد بو وحش مدايا رجعي دمر كنا وحكي ليهن قولك كلا دوني ليهن قف كدمر كيا وحلا ذا هاي وحلا قلت لك ليه نينك رجع وحلا قلت لك ليه لسكم أنا هايستو بوسسكس لكن إذن كأيا هذا فكر كسخبو يدد عنصرية على أمريكا وحن هايستا راديو أسبوع كستو أنا سكنت عنكره هاي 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 فوكس كيو نمبر وحن نقضي 24/7 سوماليس بوكسمان أيا الله يقدر لي من هي أقف ما أنت إيدورت يمشي وات عبد الرحيم وحن هو باين تطفر بدل البرنامج كأنن تعاونيا أنا يقولي قلت مخلين قف فينش كهضليا بلحظة واحد ترى هذا كسر لو هذا البرنامج كا مجهزة تطبعات فعن كسر قاضينا تيربة لوا تمام علي هوسو ميلا أن تنا تمام فيكن أيكنا تاي تمام فيكن أيهنا مهمتة مكا ميلا ويرنا عبد سلام هرري me keskustelemme Lontoon ja Suomen ilmasta ja lämpöstä. Adiat vaan mahtsanta haien. Anu kolleban befahmin, lakin. Hän ei rukusa dovaa programka alia husu. Hän Martin on goa ha adi adi. Salam harre. Salam harre. Hän on kolahle dona. Emme lada Englanti ja Finlanti. Oo gei. Adiat vaan mahtsanta. sidan qor qabno dadka Soomaaliyeed ee wadanka Finland ku nool waxay qabaan ganacsiyadan oo kale dukaamo raashin ah jiro waxa jira maqaayado Soomaalida ay leeyihiin wadanka qabo waas dadka dhan ay ogihiin Soomaalidu waxay aaminsan yihiin inaan lagu noolaan karin laakiin iyadoo maani sodon ah haddana waa iskaga noolna alxamdulillaah inkastoo marka cusub tahay dhibaato ay kugu tahay inaan la qabsatid haddana marka xogaa joogtid waxa ku suurtagalaysa inaan qabooga barato oo mararka qaar waxa aragnaa anagoo dhahayno maani 15 waa maanta qabow ma jiro kale xurri abd qadir sheekh aad dhinaciga taagan oo iyaduna kamida wariyasha ka soo howlgalay Soomaaliya gudaheeda wadankana ku cusub waxaas leeyahay kulay iyada ku cusub aniga xogaa waa la qabsaday assalamu alaykum lamaan umad Soomaaliyeed oo salaamaya aad baan idin ka mahadcelinaya university iyo asxaabta kale filan waxaan imid sanadka 2014 ka bishii 7aad waxaan ku soo aaday waqti samar ah oo kulayl ah inkastoo kulaylka ka jiray oo sanahan kulaylka Soomaaliya ka jiray kulayl naqaska kugu dhajinay oo yahay aniga teelaya bambaha dar barafku igu yimid hal ku foo hal kaco mararka qaar sanka dhigigay maanaya waxaan leeyahay anigu maanta ma baxayo meelo ma socdo sanka dhig baa iga imaanaya marba hadda waxaan ku yiri gabar xaafada baayo aan joogo waxaan doonayaa inaan dhaqtar ii geysid oo waayo sanka dhigiga socdaa baan ku yiri Soomaaliya san gorar baa laga dhigi jiray marka wadanka marka ku cusubtaa waxyaabo badan baa la kula soo darsaya alxamdulillaah hadda inaan xoogaa la soo yara qabsanay inkastoo gudi aan cabaado maxaa la yiraahdaayay jaakadihii badnaa aan dhibsado mararka qaar xataa aan xisaabiyo markaan meel ballan ku leeyahay ma aadayo habeenkaas oo dhan waan sii sheegay xanaa barafkan ugaaba bari ka horeeyay marka waa nolol aad u adag inkastoo Soomaali fara badan wadankan ay degan yihiin ganacsi ku leeyihiin horumar badan ka sameeyeen
wadankan aniga waxaan joogaa 6 sano waxyaaba igu yaabka badnaa markay maada 2009 ka waxa imaada xilli qabow ah meesha xurriyad ka timid xilli samara maalintii wadankan ay imaanay -26 oo ahaa waligeey ma arkeen maalan wadana wax loogu talagalay qabow asxaabtina la socotay ama alboorka naga soo dadkii naga soo dooneen waxyaaba la yaabay waxay kaba samara xirneen -26 waa ahaa laakiin alxamdulillaah hadda waa la qabsanay wax dhiba kuma qabno wadankan kulli waxaan leeyahay wadan fiican waay dabadii dhaxanta ka dhacaysa iyo barafka waran marka nala soo aragteen waddanka Finland waxa weeye waddankii ugu horeeyay dunida sameeyay waxa loo yaqaan soonada waa meesha dadku ay iskaga dhididiyaan dadka ku nool meelaha aadka u qabow ee deegaansi kale ku dhididaynin markaa tii dadka ka dhaxaysay baa la iska dhaafay Finland guri walba oo la degan yahay ama guryaha inta badan ay dhahdeen waxa ku yaala maqsin yar oo sidan oo kale ah oo soonadiya waa arkaysaan heerkulku waxa weeye 50 oksijiinka yar gudihiisa adigaa yaro kordhisan karaya oo 60 ka dhigan kara adigaa 60 ka dhigan kara waxaad ka dhigan karaysaa ilaa 140 laakiin 140-ka waa lagu solmayaa dabadeedna sida ugu wanaagsan waa ilaa 50 ilaa 60 inta u dhaxaysa laakiin waxaad ka qiyaas qaadataa dabadii maadaama ay tahay -30°C waxa weeyaan inta biyo ku barafoobaan ayay 30 darajo ka hooseysaa markaad gurigaaga yar soo gasho habeenkii ayaad deedna maqsin yar isku soo xidhaysaa 60-kaasaad geysanaysaa 60-kan iyo marka la isku daro 30-kii dabada aynu kaga nimay waxa weeye 90°C ayaa jidhkaagu mar kaliya isbedelaya deedna dib baad u dhalanaysaa laakiin waxa kulaylkan sameynaya waa koronto weeye deedna biyihii baa halka ku yaala biyahaasa ugu rushaynayaa deedna uumiga biyahaasi ay soo saaraan ayaa dhidid tinii cirib kaa dhigaya sidoo kale dabada kaga yimi imika aad iyo aad baan u dhaamaa laakiin dee lagama fursanaya in dabadii loo baxo dhulkii barafka.